السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأنا سلام أقول على العلم اللي بجرتين قوي ما حاجة كتشل شهر ملعن شلي تورته وحا يقوه رئيسي مالك يقوه رئيسي ها وحا يقوه رئيسي وحا يقوه رئيسي shalayto markii ugu horeysay af Soomaaliga ay gooyay on clubhouse aan galo clubhouse sidii dad badan ka aaminsan yihiin anigana aan ku arkay waxaa waye meel baraha bulshada ka tirsan haddana waxaa iskugu imaado intii maskax laheed oo dhan waxaana ka dhaca debate murumyo aad iyo aad wanaagsan hadba adiga sidii u dhaco umaad uga qayb qaadanaysaa ra'yigaaga iyo waxaad ka qabto haddii kalena waa iska dhegaysanayo aad intaad iska fadhisa taa iska dhegaysan alaa kulli xaal hadalkii ugu horeysay oo markaa adiga aan ka qayb qaatay waxay ahayd wiil dahayo haweenka inay sameeyaan wixii ragga lagu talagalay maahan haweenka waxaa lagu talagalay shaqadoodu waa la garanayaa adi shaqadoodu waa jikada reerka inay maamulaan cunto kariyaan ninkana shaqadiisa loo daayo camal waxaa jirtaa waxaa jirta markii physicality haddii la yiraahdo weligeeda bini-aadamku waxay aaminsan yihiin mise way aaminsanaayeen inay haweenka ka jilicsan yihiin xagga haddii la dhaho physically oo abuurka ilaahay u dhaliya camal xagga haddii loo raaco run ahaantii taasoo keenayso bil walba ayagoo caado ka imaanayso sababto taa jirkooda ayaa mar walba nusqaamayo waxay u nusqaamaysan waxaa waaye caadada ilaahay ugu talagala balse haddii mar xaggaas loo fiiriyo haweenka iyo ragga waa haddii run la sheegaayo been haddii la sheegaayo ani ma garanayo laakiin si runta haddii la sheegaayo haweenka wax ka adeeg badan ilaahay abuurtay ma jiro waa haweenkaasoo ugogsanayaan bil walba ugogsanayaan caadadaas oo xanuunkeeda idinku ma yaqaano haddana ugogsanayo markay xaamilada ay noqdaan 9 bilood ee caloosha ay ku wadaan cunuga iyo dhalitaankooda markaas waxaa lagu leeyahay haweenka ragga haweenka ayaa ka jilicsanaa lagu leeyahay murunkaas ayaa lagaaga dhaadhicinaya adiga waxaa kaloo jirtaa waxaan ku arkay gabar tiktoka waxaan ku arkay oo jim galayso oo magaceedana waan hilmaamay alaa kulli xaal jeemay gashaa waxayna qaadaysaa xoog mise miisaan aada iyo aada u xoog badan oo wallaahi been kuma sheegay rag badan oo hadda haddii la yiraahdo miisaankaa qaada aysan qaadi karin marka asalkeenii hore wixii adiga awowyaashiin aan kasoo gaarnay qarni aan kasoo gaarnay waa gaarkooda marka adiga wixii haddaadan fahamsaneen daawada panado ayaa ugu yar mise waa disprinka dadka siday u yaqaanaan haddii aad maanta cunto madax ayaa madax asoo ku xanuunayo madaxii ku fiyoowaanayo taas waxaa keentay cimligii ee dadkii fahmeen haddii maanta aan 200 sano mise 300 sano ka hore aan ku dhaqmi lahayn
fandogaas misaba grandpagaas misaba dhisbrinka maana haysaneen. Markaba badidooda dadku waxay ku qufuleen haweenkii ragga ayaa kaa karti badan sababtii magaas maga loo keenana ay u ahayd maadaamu ninkii uu reerka masruufayo uu reerka u kacaayo u shaqeynayo xoogiisii wax walba ama waalidkiisii aabihiisii walaalihiisii kulli uu masruufayo haddii markaa la dilo loos weyn ayay ka noqonaysaa. Gabadhiina haddii markaa iyada ay la dilo gacanta ku dhimato biniaadan looskeeda waxaa waa konton. Balse maantadan la taagan yahay I'm thinking and somehow I want to make sense to the people that don't understand. Maantada la taagan yahay waxa dunida hayo waa haween. Waxaad arkaysaa nin iyo dumar isqabaan. Dumarka ay ka mishaar badan tahay, mishaarkay soo galaysa ay ka mishaar badan tahay, dumarka ay jiimka aadayso ay ka adag badan tahay, balse su-aal waayo hooyohoy iyo aabo maanta gabadhaadu oo ninkeeda ka mishaar badan tahay haddii la dilo sidee adiga mag lagu siinayaa konton? Sidee lagu siinayaa? Ilaan qiimaha markaa ninkaas la taagan tahay haddaysan ka sarreynin way la siman tahay sababta adiga magaaga a konton aad u qaadanayso gabadhaadii kumasaruufayso reerka haysay. Wixii haddii la yidhaahdana maanta yaa dad dhaq oo yaa reer dhaq oo wixii family ama Soomaali ha joogaan ama shanta meel oo Soomaalida degaan ha joogaan waxa dadka masruufaayo waxa dadkooda ogsoon waxa guryo dhisaayo waa haweenay u badan yihiin. Raggii ayaka sidii u fikirayeen depression baa ku dhacay siday u lahaayeen haweenka way naga tageen way gaari waayeenoo marka ku walba wuxuu iska intuu geedadka iska qaatay wuxuu isdhahaynay waa iska marqaama aniga dunida kule asalkayga horeo been baan ku joogay asalkayga horeo been baan ku joogay halkan niman umaa buunin jiray waxaan isku haaya ma lahan. Markii halkan la imaadana Western Cape waxaa la ogaaday dumarkii inay wax qabsi ka badan yihiin raggii. Marka qaarkoodana waxaa ku dhacday adiga somehow way isla hadleen bas alaa kulli xaal halkan waxaa jirtaa markii gabadha lasoo doonanayo haddii gabadh lasoo doonto madowga halkan waxaa laga bixiyaa gof sidaan isku naqaano anaga. Gabadhaas haddii ay waxaa la fiirinayaa levelkeeda ayada ninka soo doontana levelkiisa la fiirinayaa. Markaa gufta ninkaas wuxuu bixinayaa gabadha levelkay leedahay hadday jaamacad soo dhigatay hadday shaqeynayso gufteedu wuxuu noqonayaa double adigu wixii aana maskax gelaynin ayuu gufteeda noqonayaa isla meeshaasna wuu dhigayaa ma ahan waxa intii dadkii la meheersado shan kun aan kugu meheersiiyo dollar oo markii lagu furo aad qaadanaysa ma ahan isla meeshaasaa lagu dhigayaa. Marka dadka saakoo dhan waxaan sameynayaa research googlekii ayaa waxaan ka research gareynayaa maga intee laga soo gaaray magan boqolka haddii uu wiil kala dilo boqolka la qaadanayo haddii gabadh la dilana kontanka la qaadanayo alaa kulli xaal waxaan waayay culture kale oo maga ayada mag
dhaqankaas ku dhaqan ayaan way ala kulli xaal. Doodan waa dood adeeg, waxaana aniga aan u daynayaa gabdhaha haweenka u doodo oo haqiina xaqooda soo dhacsanayo ayaan doodan u daayay. Midda ugu horeyso oo in laga bilaabo la rabo waxay tahay magala bixinayo. Magala bixinayo hadda wixii ka dambe, haddii gabar la dilo waa inay 100 noqoto sida uu wiilka 100 u yahay. Haddii marka adiga maanta aada ogeenna haweenka misaba gabdhaha kartiday leeyihiin haddiisan ogsooneen, meeshaad ku dhaqan tahay ma garana, aniga meeshaad joogtood ku dhaqan tahay ayaanad garanayn. Alaa kulli xaal, intaasan igu daaynay. Waan asalaamu calaykum, ilaahay xilli dambe, bye.